calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka fiidnimo ee calansida media fadlan hadaan ugu cusub tahay subscribe saar goobelka furu daa wararkii ugu dambeeyay waa fiidnimo qamiso galayso arbaca ka bixiso qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog qarax ka dhacay magaalada muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya sidoo kale kulan maanta ay qaateen qorqor lafta gareen guudilaabe isla markaasina banaanka uu ku joogo madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo ayaa asna waxaa ka soo baxaya wararkii ugu dambeeyay xilimaan maanta laga celiyo banaanka oo afka furtay aan ku horeeyo faahfaahina dheeraad ayaa waxaa laga helayaa khasaare ka dhashay qarax ka dhacay qaybo ka mid ah waddada Daarusalaam ee magaalada Muqdisho kaas oo geystay khasaare u badan dhaawac qaraxa oo miina ahaa ayaa waxaa lala eegtay ciidamada ka tirsan kuwa ilaalada waddooyinka ee loo yaqaan taraafikada sida ay xaqiijiyeen ilo deegaanka ahi wararka ayaa sheegaya in ciidamadaasi qaraxa lagu beegsaday halka loo yaqaano xoolo qalka waxaana kasoo gaaray khasaare u badan dhaawac sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baaritaano kooban ka sameeyey qaraxa kadib waliba jirto wax hadal ahi oo ay laamaha amniga ka soo saareen qaraxaas iyo khasaaraha rasmiga ahi ee ka dhashay muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay qaraxyo u badan nooca miinada soo boodada ahi waxaana kii u dambeeyey uu ka dhacay degmada Dayneyle islamarkaasina dad shacab ay ku dhammaaday si kastaba ha ahaatee muddooyinkii dambe ayaa magaalada Muqdisho aada ugu soo bateen miinooyinka dhulka lagu aasay islamarkaasina meel fogfog laga hago waxaana khasaare ay ka soo gaareen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo dad shacab ahi dhinaca kale xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa shaaciyey in gurigiisa hortiisa la dhigay ciidamada NISA oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka iyo beebayaal si looga hor istaago inuu tago xarunta baarlamaanka federaalka soomaaliya maanta markii halkaasi baarlamaanka kulan lahaa xildhibaan cabdirasaaq cumar maxamed oo hore u soo noqday wasiirka amniga dowladdii xasan sheekh maxamuud ayaa qoraal muuqaal wata oo uu la qaybsaday wakiilada beesha caalamka ku yiri saaka gaadiidkii dagaalka gawaarida gaashaaman iyo ilaa 30 ciidan NISA iyo kuwa militariga ayaa la dhigay agagaarka guriga waxayna xireen dhammaan jidadka soo gala gurigayga isla markaasina ayagoo dantooda eed in aan ka bixin ama aan soo aadin dhanka iyo baarlamaanka xildhibaanka ayaa sheegay in arrintani loo sameeyay si looga hortago inuu ka qayb galo kulanka baarlamaanka ee maanta ku soo idlaaday Muqdisho wuxuuna sheegay dhaqaalihii iyo taageeradii ay intooda badan bixiyeen dalalka reer galbeedka ay si loogu dhiso dowladnimada loo adeegsaday in lagu abuuro keligiistaliye xildhibaan cabdirasaaq cumar maxamed ayaa ka mid ahaa 15-kii xildhibaan ee guddoomiyaha baarlamaanka uu ka joojiyey 5 fadhi oo ka mid ahay kulamada baarlamaanka cabdirasaaq keligiisma hadlina xildhibaano badan ayaa hadlay islamarkaasina sheegeen in ciidamada badan lagu gooyay waddooyinka islamarkaasina gebi ahaanba loo diiday inay ka qayb galaan hase ahaatee xildhibaanada badbaado qaran ayaa weli isku imaanin islamarkaasina war saxaafadeed soo saarin haddii ay kulmaan ee war saxaafadeed soo saaraan wararkayna xiga ayaan ku soo tabin doonaa sida mahad salaad iyo xasan yare iyo rag kaloo badan dhinaca kale qaar ka mid ahay madaxda maamul goboleedyada oo Muqdisho kulan ku yeeshay farmaajana bannaanka uu ka yahay waxaa maanta kulan qada ah magaalada Muqdisho ku yeeshay qaar ka mid ahay madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira gaar ahaan madaxda dowladda federaalka soomaaliya taageersan ee farmaajo jeebka uu ku wato kulanka qadada ahay waxaa hoygiisa ku sameeyey madaxweynaha galmudug mudane axmed cabdikaari qoorqoor waxa uuna kulanka ku casumay madaxweynayaasha koonfur galbeed iyo hirshabeelle madaxda saddexdan maamul goboleed ayaa kulanka qadada kadib yeeshay kulan gaar ah oo ay ugu hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan khilaafka doorashooyinka ka taagan iyo shirka lagu wado in lagu qabto teendhada afisyone xilli axmed madoobe iyo daniya beesha caalamka iyo dhammaan ay isku afgaran waayeen in shirweynaha la qabto si kastaba ha ahaatee saddexdan maamul goboleed ee filla soomaaliya jeebka ugu jiro ayaa yeeshay kulan islamarkaasina waxay ugu hadlayaan sidii ay dhiig isugu yeeli lahaayeen islamarkaasina wax ay ula qaybsan lahaayeen madoobe iyo dani dhinaca kale wasiirka caafimaadka ma soo shaqo gali karo qofkii aan qaadan tallaalka wasiirka wasaaradda caafimaadka soomaaliya fawsiya abikar nuur oo maanta hortagtay xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka warbixisay xaaladda caabuqa 19 ee gudaha dalka dhakhtarisa fawsiya ayaa sheegtay in qaar ka mid ah shaqaalaha caafimaadka ee safka hore ugu jira ka hortagga xanuunka caabuqa 19 ay cabsi xoogan ka muujiyeen tallaalka ee dhowaan dalka la keenay shaqaalaha caafimaadka qaarkood ayaa diiday in ay qaataan tallaalka cudurka caabuqa 19 waxaan rabnaa inaan ku qasabno oo aan dhahno ma soo shaqo gali kartaan qofkii aan qaadan tallaalka ayay tiri wasiir fawsiya sidoo kale wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in ay jiraan dad badan oo ku nool dalka kuwaasi oo qaba xanuunka balse aan tagayn goobaha caafimaadka ee guryahooda ku qarsada si kastaba ha ahaatee shaqaalaha dowladda ayay ku amartay inay qasab tahay inay qaataan
qofki aan talaalka caabuqa 19 qaadan uusan soo shaqo gali karin. Fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media. Ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay baarlamaanka federaalka Soomaaliya kulankii golaha shacabka oo soo xirmay iyo tuhunkii cusla oo saddex arin darteed meesha uga baxay. Tuhunkii laga qabay muddo kororsigana gabi ahaanba halkaasi maanta uu baaqday. Kulankii golaha shacabka ayaa soo xirmay iyadoo ay ka maqan yihiin 15 xildhibaan ee laga mabnuucay inay yimaadaan 5 kulan ee soo socota kadib fowdo ay sameeyeen kalfadhigii sabtidii la rabay inay yeeshaan golaha shacabka isla markaasina 15 kaas xildhibaan oo mucaaradka ah loo baaqsaday. Sida ay calansida media ogaatay kulankii golaha ayaa ku soo xirmay jawi degan waxaana meesha ka baxay tuhunkii laga qabay in xildhibaanada la horgeeyo muddo kordhin loo sameynayo dowladda waqtigeeda dhammaaday isla markaasina aanan la ogeyn maalmaha kale inay keeni doonaan. Xugta aan helnay ayaa sheegaysa in qorshihii muddo kororsiga uu meesha ka baxay saddex arin dartood sida ay calansida media u sheegeen ilo wareedyo ka agdhow filla Soomaaliya iyo guddoonka golaha shacabka. Qorshihii muddo kordhinta ayaa waxaa meesha ka saaray cadaadiska beesha caalamka ay saartay Mursal iyo madaxda sare ee dowladda waqtigeeda dhammaaday digniintii cusleyd ee xalay ka soo baxday madasha badbaado qaran iyo shirarka gooni goonida ahi ee ka socda xerada xeendaabka xalane isla markaasina Mursal ayaa ku dhiiran waayay in maanta uu horkeeno. Hase ahaatee lama oga in maalmo kale uu soo hoosgelin doono. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan oo maanta ka hadlay furitaankii ayaa waxa uu sheegay in saddex ajende keliya ay miiska saaran yihiin kuwaasi oo kale ah. Cudurka caabuqa 19 uu cadeynta labada xubnood oo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha halka meesha laga saaray ajendihii saddexaad ee ahaa sharciga qaxootiga qaranka. Kulankaasi ayaa waxaa xaadir 139 mudane sida uu guddoomiyaha ka sheegay furitaanka kulanka waxaana ka maqnaa 15 xildhibaan oo uu guddoomiye Mursal ka mabnuucay ka qaybgalka kulamada kuwaas oo ay ishortaa ku sameeyeen ciidamada dowladda. Xildhibaanada qaar ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamo badan ay ka xireen wadooyinka isla markaasina meel ay ka soo baxaan ay waayeen kadibna dib ay u laabteen. Si kastaba kulanka maanta ee golaha ayaa ahaa mid in dhaxal lagu wada hayay iyada oo qorshaha muddo kororsiga uu si weyn u baahay middaasi oo keentay in ugu dambeyntii uu meesha ka baxo kadib markii uu wajahay culayso badan lamana oga in weli qorshahaasi la keeni doono kulamada dambe isla markaasina khayaanada filla Soomaaliya Farmaajo iyo Mursal ay maleegayaan ayaana la ogeyn in kulamada dambe ay soo hoosgeliyaan isla markaasina mar qura laga war helo haloo gacantaago muddo 2 sano ahi iyo taageerayaasha xildhibaanada filla Soomaaliya mar qura u taagi doonaan kulamadaasi. Waxaana la sheegayaa in ay 5 kulan ay ka maqan yihiin 15 ka xildhibaan gudahooda in la keeni doono muddo kororsi haddii ay mar ku soo laabtaan 15 ka xildhibaan marnaba ma aqbali doonaan iyagoo xaadir ah in muddo kororsi loo sameeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale Rooble oo la kulmaya Axmed Madoob iyo Dani Ra'iisul Wasaaraha xilka sii haya ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulanka dambe ee maanta kulan gaar ah la qaadan doono hoggaamiyayaasha dowlad goboleedida Jubbaland iyo Puntland. Kulankan oo ah mid xasaasi ah ayaa ka dhacaya xeendaabka xeerada xalane waxaana garwadeen ka ah beesha caalamka sida ay shaaciyeen ila wareedu loo kalsoon yahay. Sidoo kale wakiilada beesha caalamka ayaa si gaar ah ula kulmay dhinacyada iyaga oo ugu dambeyn ku guuleystay inay labada dhinac aqbalaan isa soo horfadhiisigooda. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in kulankani diiradda lagu saari doono xaaladda cakiran ee dalka gaar ahaan khilaafka hareeyay doorashooyinka Soomaaliya ee 2021 la filayo inay dhacdo. Axmed Madoobe iyo Saciid Dani oo muddo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ka biyo diidan hannaanka ay dowladda ku wajahayso doorashooyinka iyada oo wada hadallada labada dhinac uu gawaabsi noqday kadib shuruudo ay miiska soo saareen Jubbaland iyo Puntland. Si kastaba beesha caalamka ayaa horay u kulan siisay hoggaamiyaasha dowlad goboleedida oo si gaar ah ugu wada hadlaya arrimaha doorashooyinka ee dalka. Dhinaca kale dowladda Soomaaliya iyo UK oo ka wada hadlaya amniga doorashooyinka. Wasiirka amniga xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Xasan Xundumey Jimcaale ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmay safiirka UK ee Soomaaliya. Kulankaasi oo saacado badan qaatay ayaa labada dhinac waxa ay ka wada hadleen xaaladda amniga doorashooyinka iyo arrimaha kale ee muhiimka u ah amniga dalka iyo iskaashiga labada dal. Wasiirka amniga Xasan Xundubey ayaa ugu mahadceliyay dowladda Ingiriiska taageerada dhinacyada amniga ay siiso dowladda Soomaaliya waxaana uu ugu baaqay inay kordhiyaan. Safiirka UK ee Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay in ay joogteyn doonaan xiriirka ay la leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya isla markaasina ay ka taageeri doonaan dhinac walba. Dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. Calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.